darafyada عروضي ee Brian Dantyadoodu markii daawadii lagu balamay dulun ku heegaystay dugsiga rajada oo ilaahay quuska doorbidee beelaha garajixiso ku dhawaaqay go'aan wadnaha jaray huwanta laas aanood militeriga qaranka Soomaaliland oo gacanta ku dhigay gurmad ka yimid dhanka Puntland howlgallo culus oo laga sameeyay aaga tuqraqi wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada hadii ay taamarkii ugu horeeyay jeneral ku soo gaaray subscribe saraalkan waxa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulanka qabanay argagixisada huwanta ah iyo sidoo kale maamulka Puntland ay ku qaadeen magaalada Laas Aanood iyo goosha ciidamada qaranka ee dagaalkaas ka gaarayaan jabka huwanta lagu gaarsiiyay hadii ay taamarkii ugu horeeyay subscribe sar muqaalkan share garay si qaranka guushiisa dadka ay wada gaarto hagaaga beelaha garjixis ayaa ku dhawaaqay go'aan wadnaha jaray huwanta Laas Aanood kaas oo walwal badan ku abuuray xubnaha huwanta ee magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya waxay muddo badan ku taamayeen kuwa beelaha ay isabaabulay magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya in gurmad kale ay ka heli karaan beelaha garjixis ee beelo kale Soomaaliland dega balse taasi waa ay fashilantay sida hadda ay xogta tilmaamayso ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa ka hortagay xog la sheegay inay sheegaysay in beelaha qaar ay doonayeen in dagaalka ay ku caawiyaan beesha dhul bahanto magaalada Laas Aanood qayb ka mid ah askartooda ay burburinayaan beelaha garjixis gabigood waxay ku dhawaaqeen go'aan wadnaha jiray huwanta Laas Aanood kaas oo ah in marnaba aysan gurmad la noqon doonin huwanta sidoo kalena aanay qayb ka noqon doonin dagaalka magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool ka socda beelaha garjixis waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn oo ay diyaar u yihiin inay qaranka difaacaan huwanta magaca garjixis u macaanaaday waxaan isbaranaynaa diyaar soo noqda oo Laas Aanood kama dagaalamayna anaga yiri mid ka mid ah saraakiisha la hadlay waxa uu sheegay in qaar ka tirsan xubnaha jaamac siyaadi xubno kaleba ay dalbadeen in beelaha garjixis ay dagaal ku bilaabaan waxaana garjixis ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in dagaal ay ka qarxiyaan magaalada amaba ay garab la noqdaan xubnaha isdiidan ee magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya taasi waxay keentay in ay walwal badan ay ku abuurto xubnaha Laas Aanood ka dagaalama oo waxay qaarkood sheegeen in ay hadda dib u laaban doonaan sidii ay dagaalka qayb kaga noqon lahaayeen waxaa jirta in beelaha xaq u dirirka ee dhanka Laas Aanood ay ka sheegi doonaan in Soomaaliland ay tahay beel oo jabhadaha galajixisna aysan gudaha u geli doonin meelaha kala duwan ee dhulka Soomaaliland si loo abaabulo waxaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada soo galay in xubno ka tirsan jabhada beesha garjixis ay bilaabeen isku fidin dhulka Codaadley ilaa iyo magaalada Hargeysa taasi been ayay noqotay waxaana goobjoogayaashii dadka ay sheegeen in ciidamada deegaanka u joogay ay halkaas dhaqdhaqaaqiya ayaga iskood ay wadeen oo aanay jirin cid taageeraysa beelaha Laas Aanood ka dagaalamaya beelaha garjixis ayaa iska diiday inay qayb ka noqdaan dagaalada Soomaaliland gaar ahaan dagaalada dhulbahante waxaana ay sheegeen in aysan marnaba taageeri doonin waxa ay ku tilmaameen huwan iyo sidoo kale argagixisa Laas Aanood duulaanka wadaa garjixis waxay sheegeen inay diyaar u yihiin qaranimada Soomaaliland garabna ay la noqon doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale diyaar ay u yihiin ciidamadooda ay ku taageeraan kuna caawiyaan ciidanka qaranka ee ka dagaalamaya magaalada Laas Aanood duleedkeeda kuwaas oo argagixisada huwanta dagaalka xoogan ku wada labadii cishe la soo dhaafay ayaa waxaa jirtay dhaqdhaqaaqyo la sheegay iyo xiriir ay beelahaas ku sameynayaan oo garjixis dhalinyaradooda waxaa la sheegay inay iska diideen inay dagaalka ka qayb galaan sababtuna waa in aysan jirin xilligan ujeeddo loogu dagaalamayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intaas kadib amar siiyay ciidamada waxaana uu ciidamada ku bixiyay saraakiisha militariga Soomaaliland in ciidamada laga saaro goojacde kadib markii uu sheegay in ay tahay in la weeraro gudaha jabhadaha haweysan ee Laas Aanood xogta waxay intaas ku dareysaa in Biixi uu qorsheeyay in awood ciidan uu kaga hortago xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqyada ka wada aaga isagoo sheegay in garjixis ay dagaalka ku laaban doonaan oo Soomaaliland ay la garab yihiin madaxweynaha Soomaaliland ayaa xogta bixiyay oo ah in beelaha garjixis ay dagaal diyaar u yihiin ayagoo caawin doona dhanka Soomaaliland taasi waxay muujinaysaa in jabhadka Laas Aanood ka dagaalamaya dhabarjab xoogan lagu dhuftay wadnahana ay jireen sababtuna ay tahay in militariga Soomaaliland ay la safteen dhinaca kale militariga qaranka Soomaaliland ayaa gacanta ku dhigay gurmad ka yimid dhanka Puntland ciidamada militariga ayaa maalmihii u dambeeyay si aad u qabanaya gurmad ku imaanaya huwanta Laas Aanood kuwaas oo ka imaanaya dhanka Garoowe ciidamada qaranka waxay xalay ilaa isaaka gacanta ku dhigeen gaadiid tiro badan oo ah kuwa huwanta loo soo diray kuwaas oo waday siyaadad ciidan iyo sidoo kale agab caafimaad cunto
iyo sidoo kale gurmad nooc walba oo qoryaal ayaa ku jiray gaadiidkaas oo sidoo kale ku buufsaneed calanka qaranka waa calanka Puntland ayaa waxay ciidamada qaranka ku qabteen ama hadda ay ku hayaan saldhiga goojac dool amray in la geeyo madaxweyne Biixi ayaa amray in gaadiidkaas loo soo gudbiyo Hargeysa si loogu la xisaabtamo Puntland duulaanka iyo argagixisada ay ku taageerayso magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan oo hadda ay ka daba tagayaan gaadiid kale oo baxsad ah kuwaas oo la tilmaamayo in buuraha aagooda ay ku jiraan gaadiidkan ayaa xalay saqdhex dhaqdhaqaaqyo bilaabay waxaana ciidamada qaranka ay ka hortageen dhaqdhaqaaqyadaas si aysan ugu gudbin gudaha magaalada huwanta ayaa ku go'doonsan aagga tuuga waa tuulada Maraaga iyo sidoo kale aagga buuraha halkaas oo dhaawacyadooda xitaa ay waayeen waxyaabo ay ku dabiibtaan taasoo keentay in gurmad uu ka yimaado dhanka Puntland waxay isku dayeen marar badan in rasaas teel-teel ay ku furaan ciidamada qaranka si ay gaadiidkan u soo gudbaan balse ciidanka qaranka ayaa gabi ahaanba arintaas iska diiday kana hortagay sababtuna waxay ciidamada qaranka ka biyadiideen in ciidamadaas ay ka soo gudbaan xadka oo kadibna gaadiidkaas gurmadku ay gudaha u galaan magaalada Lascaanood huwantana kadib dib ay isu soo habayso huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyadooda fashil ku socda maadaama gurmad ay sheesan sidoo kalena xubkii ugu badnaa laga qabsaday howlgallo culus ayaa laga sameeyey aagga Tuqaraq oo ah halka ugu badan ee gaadiidka Puntland ka soo gudbayaan waxaana halkaas la dhigay ciidamadii ugu badnaa madaxweyne Biixi ayaa amray in ciidanka ugu badan la isugu geeyo Tuqaraq maadaama halkaas dhaqdhaqaaqyo Puntland ay doonaysay inay ka sameeyso waxaana la bixiyay ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka kuwaas oo magaalada Lascaanood ka baxay una gudbay aagga Tuqaraq ciidamo badan oo kuwa Soomaaliland ayaa la amray in halkaas la geeyo madaxweynaha ayaa askartii saraakiisha ugu badneyd goobtaas geeyay si huwanta Lascaanood ka dagaalamaysa loogula dagaalamo ciidamada qaranka sidoo kale waxay isu diyaarinayaan howlgalkii ugu dambeeyay oo huwanta lagaga xoreynayo magaalada Lascaanood iyadoo beelaha Soomaaliland dagaalkan ay ka qaybgeli doonaan dagaalka labaad waxaa hoggaamin doona gudoomiye Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ku soo wajahan magaalada waxaana xogta sheegaysaa in gaadiid dagaal oo tiro badan la keenay aagaga kala duwan ee ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin si loogu hujuumiyo gudahana ay ugu galaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka qaranka ayaa laga yaabaa in dagaalku ay jab xoogani ku gaarsiiyaan argagixisada huwanta iyo kuwa taageeraya waxaase dhinac kale jirta in Puntland gaadiidba maalinba maalinta ka dambeysa laga qabanayo madaxweyne Biixi wuxuu amar buuxa ku bixiyay in saldhigga goojac gabi ahaanba ciidamada laga saaro si ay u qaadaan howlgalkii ugu dambeeyay ee laga xoreynayo dalka argagixisada huwanta ah ee ku soo duushay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool argagixisada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada banaanka ayagoo isku dayaya inay qaarkood baxsadaan halka kuwa kalena ay doonayaan in gurmadka banaanka taagan ee dhanka Puntland laga xayiray ay soo gudbiyaan si gudaha magaaladu ay aagag cusub ugu sameystaan ciidamada qaranka oo howlgalkan afjartiisa isu diyaarinaya ayaa gabi ahaanba arintaas diidan hagaag daawade aragtidaadii noo reeb nabadgelyo.